shacab muusa laale oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka saaxil isla markaana hore uga soo mid ahaan jiray saraakiisha wasaaradda maaliyadda gaar ahaan cashuuraha bariga ee magaalada berbera ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada berbera doorashada la filayo inay dhacdo 2021-ka waxaanu sidoo kale shacab muuse allaale ku wacyigeliyey taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka reer saaxil inay qaataan kaadhka diiwaangelinta kuwii aan hore u qaadanin si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee dhiibashada codka doorashada. bismillaahi raxmaani raxiim, maanta waxaan halkan isugu yeedhay shir jireed aan ku shaacinayo musharaxnimadayda golaha deegaanka berbera anigoo ah shucayb muuse allaale, halkaas oo aan bishuna tahay maanta bisha 2-aad shanteedii 2020 waxaan ku shaacinayaa mar labaad inaan u sharaxanahay golaha deegaanka berbera. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda iyo gobolka saaxil dhammaan inay u diyaar garoobaan kaadh qaadashada diiwaangelinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka degmada Abdaal Mandheera, inay si ugu diyaar garoobaan diiwaangelinta oo ay qaataan kaadhadhka dadku meel kasta ay joogaan. Taageerayaashayda intay garanaysa magacayga muuqayga, dhammaan aad baan u wada salaamayaa. Insha allah xafladiidana waxaan qaban doonaa haddii ilaahay garto markay diiwaangelintu dhammaato, iyo taageerayaashayduba. Maantana waxay ahayd shaacintii aan shaacinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.